بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن هلكن و KNN قضبض ورارك عاوين ويدينها النوحة وقواوين دولة الصومالية أو كرد واقضينا حريرك وجرتي دالك جاني قولها وزيرة وان سحيه هشيس عصوب أو الدولة دولك شاي شركة دقا عانتكوها يساقرون كالضيورة هادن عدى مقدشو guddiga doorashooyinka Jubaland oo soo saaray jadwalka guud ee doorashada maamulkaas Ra'iisul Wasaare Khayre oo kulamo magaalada Dhuusamareeb kula qaatay wakiilada midowga Afrika iyo IGAD oo halkaas gaaray Taliska booliska oo ka warbixiyay saraakiil iyo shaqaale Muqdisho loogu xiray musuqmaasuq ciidamada xoogga oo deegaano hor leh oo ka tirsan shabeelada hoose kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Iran oo fasaxday muwaadiniinta Shiinaha in ay u safri karaan dalkeeda. Markala ku cel. Warbali waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, marun baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageys. Wayna ka hadaba. Habeen wanaagsan waa Khamiis taariikhdu waxay tilmaamaysaa 4 bisha 7aad ee July. sanadka 2019 caawa waxaanu waramaya Ahmed Maxamed Ibrahim Maxamed Abdullahi Xuseen Anshuur bismillaahir rahmaanir rahiim habi wanaagsan dhageystayaal warka si uu dhana dawladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in xiriirka u jirtay dalka Gini waxana dalkaasi haatan safar ku jooga madaxweynaha Soomaaliland ee Muuse Biixi Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa ino haya wasiirka wasaaradda arimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Ahmed Ciise Cawad oo maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in dawladda federaalka Soomaaliya ay gabi ahaanba xiriirka u jirtay dawladda dalka Gini kaas oo ku yaala galbeedka qaarada Afrika wasiir Cawad ayaa sababta ku sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka u jirtay dalkaasi ay tahay inay ku xadgudbeen qaranimada wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed wasiir Cawad ayaa waxa hadalkiisa intaas ku daray in waayahan dambe ay soo badanayeen dalal ku xadgudbaya midnimada Soomaaliya isla markaana sameynaya waxyaabo meel ku dhac ku ah midnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed waxaan ummada Soomaaliyeed la socodsiinaynaa tanahay xukuumadda Soomaaliyeed federaalka in laga bilaabo saacadaas ay dawladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jirtay dalka la yiraahdo Jamhuuriyadda Gini oo caasimadiisa ay tahay Conakry xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Gini waxay ku xadgudbeen meel ku dhac ku sameeyeen qaranimada midnimada Soomaaliyeed wadajirka ummada Soomaaliyeed waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dabeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto sameynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya midnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed soo daraadeed waxaa la soo gaaray waqtigii aan adduunka u sheegi lahayn inaan xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka iyo dadka Soomaaliyeed intaba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qaranimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madaxbanaanida dalkooda ugu dambeyntii wasiir Cawad ayaa waxa uu sheegay in go'aan waliba ay qaadanayso xukuumadda Soomaaliya ay ku ilaalinayso danaha dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda mar uu hadlayna waxa uu yiri go'aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku saleysan oo adeegida danta ummada Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qaranimada Soomaaliyeed hadalka wasiirka arimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanaya xilli si weyn loogu soo dhaweeyay dalka Gini madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyadoo maanta dawladda Soomaaliya ay sheegtay in guud ahaan bay xiriirka u jirtay dawladda Gini golaha wasiirada ayaa ansixiyay heshiis cusub oo dawladda Soomaaliya la gashay shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Cali Cilmi Salaad ayaa warka faahfaahintiisa ino haya shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta uu gudoominayay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa lagu ansixiyay heshiis cusub ee dhaxmaray dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shirkadda Faafuri oo gacanta ku haysa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cade heshiiska shirkadda Faafuri la galay oo golaha ay u soo gudbisay wasaaradda dawladda hawada ayaa cod aqlabeed leh ay ku meelmariyeen golaha wasiirada heshiiska Faafuri iyo dawladda Soomaaliya dhaxmaray waxaa warbaahinta u sharaxay wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdullaahi Xaamud
heshiiskii Favori maamulka airport-ka Aadanacade ay dowlad Soomaaliya saxiixday 2013 oo dib u eegis lagu sameeyay iyadoo laga baqadayo shuruudihii geedsocodka deyn afiska ee shuruudka ahayd in dib u eegis lagu sameeyo xadiyadkii aan la galnay Favori iyo Albarkaad oo ayagana maamusha dekedda maanta waxaan loo soo dhigay Favori oo wasiirku ka soo shaqeynayay muddo 6 bilood ah oo ay wada hadal u socotay Favori ayadoo la isticmaalayo qareeno oo international ah waxaana maanta lagu soo guuleystay in Soomaaliya la soo noqoto in ay 600,000 marka laga reebo expenses ama dakhliyaadka laga reebo qarashaadka inay Soomaali maanta gacanta ku ay ku dhigeyso oo u dhiganta ilaa iyo 600,000 dakhliga guud ay Favori ay qabato waxa kale oo lagu heshiiyay inay 14 milyan oo dollar oo ay dayactir gelin doonto airport-ka Soomaaliyeed muddada uu harsan oo ah 9 sanada soo socota dowlad Ireland shirka ay maanta golaha yeesheen ayaa sidoo kale ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka nootaayada dadweynaha iyo hindisa sharciyeedka qareenada Soomaaliya oo ay u soo gudbisay wasaaradda cadaalada hindisa sharciyeedka nataayada dadweynaha oo ah sharci dib u eegis lagu sameeyay sharci hore u dijiray iyo sharciga ururka qareenada Soomaaliyeed oo asaga ka kooban dhowr iyo 32 qodob ka kooban oo tifaftiraya waajibaadka laga sugaayo qareenada Soomaaliyeed iyo sifaha ay qofku u qareen ku noqon karo iyadana taas waxay ku ansixiyeen si aqlabiyad leh golaha wasiirada ayaa bogaadiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre dadaalada uu ku wado deegaanada maamulka galmudug halkaas oo la doonayo inay ka dhacdo doorashada hoggaanka maamulka ka horna la doonayo in la qabto dib u heshiisiin la isugu soo dhaweynayo shacabka galmudug guddiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubaland ayaa maanta soo saaray jadwalka guud ee doorashada Jubaland sida tan madaxweynaha iyo waliba baarlamaanka jadwalka guddiga soo saaray ayaa lagu cadeeyay in soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha baarlamaanka ay bilaaban doonto inta u dhaxaysa 16 July ilaa iyo 6 bisha August ee soo socota sida kala doorashada guddoonka baarlamaanka Jubaland ayaa dhici doonta 18 bisha August doorashada madaxweynaha Jubaland ee sida aadka loo sugayo ayaa taariikhdeeda lagu asteeyay inta u dhaxaysa 24 August ilaa iyo 30 August ee soo socota markaan hadeenu aadno dhusmareeb ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa kulmo magaalada dhusmareeb kula qaatay wakiilada midowga Afrika iyo IGAD oo halkaas maanta gaaray maxamed abdulle tuxu ayaa warka faahfaahintiisa ino soo diray wakiilka gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Faransiiska Madero yeergiga gaarka ee urgoboleedka IGAD ee u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Cali Guyo ayaa maanta soo gaaray magaalada dhusmareeb ee caasimadda Galmudug Faransiiska Madero iyo Maxamed Cali Guyo ayaa markii yimaadeen magaalada dhusmareeb ee xarunta Galmudug waxay kulan qaas ah la qaateen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo maalmihii ugu dambeeyay joogay deegaanada Galmudug isagoona ku mashquulsan na xal weelida maamulka galmudug iyo sidoo kale dib u heshiisiin ka dhacda deegaanada galmudug oo uu sheegay in dhawaan ay ka furmi doonto magaalada dhusmareeb ee caasimadda galmudug wakiilada midowga Afrika iyaga oo qaabilsan Soomaaliya ayaa bogaadiyay dadaalada ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya uu ka wado deegaanada galmudug kuwaasi oo ku doonayo in la dhiso maamul la loodhan yahay Francisco Madeira iyo Maxamed Cali Guyo ayaa magaalada dhusmareeb u yimid in ay la socdaan hanaanka ayaa u socdaan dalada lagu diyaar garoobayo dhismaha iyo sidoo kale hay'adaha dawladda federaalka ee Soomaaliya sida ay u soo gaarayaan magaalada dhusmareeb ee caasimadda Galmudug Maxamed Abdulle Tooxow idaacada kulmiye dhusmareeb taliska booliska Soomaalida ayaa ka warbixiyay saraakiil iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda maalida kuwaas oo maalmo ka hor loogu xiray magaalada Muqdisho falal la xiriira Musuqmaasuq Yunus Duran Cali ayaa warka faahfaahintiisa ino haya taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyay saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda qaybta u qaabilsaneyd kastamka garoonka Aadanacade ee magaalada Muqdisho iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska oo loo taxaabay maalintii Sabtida ahayd ee bilowgay toddobaadkan xabsiga sida la sheegay kadib markii lagu helay falal wax isdaba maris ah taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdullaahi Xasan Bariiso oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay wali saraakiishan baaritaan ay ku wadaan qaybta dambi baarista ee ciidanka booliska haddii lagu helana dambiga saraakiishan iskugu jira boolis iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda la horkeynayo maxkamad taliyaha uu sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in marnaba dowladda aysan aqbalin lacag laga soo aruuriyo shacabka Soomaaliyeed oo shaqsi keligii jeebka iskaga rito hoggaanka baarista dambiyada CID ayaa wuxuu helay xog ku
كسابسن إن محو هاي واحد تبى مارس ماشى سكجره وحال حير مركز سراكيل وزارة مالية دا وكستم كز ايربور كجوكتي يسراكيل أيقون بوليس كهاي وأيقون كشغلها كيس كاس باريس جيس واحد كسعته هجان كباريس دمبيه دا سي اي دي ayaa wada nuxuha natiijada kasoo baxdana waxa loo gudbin doonaa hadii rabbiga awood la ogolaado in maxkamada awood u leh qaadista kiiskaas sida daraadeed ayaan rabnay inaad sidaas nuxuha idin la wadaagno waxaan kaloon marka anigoo munaasabadan ka faa'iideysanaya rabaa inaan dul maro dalka Soomaaliya muddo badan ayuu wuxuu ku jiray inuu ahaay kala dambeyn dhahaan uu soo maray maalinba maalin tika dambeysa ayuu soconaysay in Soomaaliya isku tashato dhaqaalaha ka soo baxa ganacsatadeeda iyo muxuu ahaay guryaha iyo wax walba dakhliga ka soo gala in lagu maareeyo howlaha dalka ma suurogelayso mana dhici karayso mana laga aqbali karo qof qofkii masaakiinta ahaa ee aad ogtihiin hooyayaashiin iyo muxuu ahay yaayada ku gadaysa suuqa bakaaraha iyo wixii lamida oo ganacsi ku jira nuuc kasta ha noqdaan miisaan kasta ha lahaadaano inta canshuur bixiyayaasha wixii ay ayagu lahaayeen intay ugu tala galeen in dowladda lagu kabargareeyo howlaha dowladda lagu socosiyo qarannimadina dib loogu soo celiyo in qof inta soo qaato lagu aaminay inuu jeebkiisa gashado oo asaga ku munaaficiyo hay'aati ka tahay gelinkii dambe ee maalintii sabtida heediyan soo dhaafnay ayaa waxa soo baxayeen saraakiil ka tirsan kastamka canshuuraha garoonka Aden Cadde xabsiga loo tixaabay kadib markii saraakiil ka tirsan dambi baarista ay jireen waaran lagu soo xiray xubnahan lama oga sida rasmiga ah marka xubnahan la horkeyn doona maxkamada iyo tirada guud ee yihiin balse war soo baxay ayaa sheegaya in xubnahan ay ka mid yihiin kuwa ugu sareeya kastamka canshuuraha garoonka Aden Cadde ee wasaaradda maaliyadda sidoo kale waxa xusid mudan in aanu kale dhawaan xabsiga lagu tixaabay masuuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda qaybtooda degada Muqdisho inkastoo muddo ay xirnaayeen kadib xabsiga laga daayay Maxamed Yunus ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in deegaan horle oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab Axmed Abu Kursabri ayaa warka faafintiisa Shabeelaha Hoose nagu soo diray deegaanada maanta ay ciidamada militarygu la wareegeen ayaa ah kuwa hoos yimaada afgooye waxaana gacan ku hayntoodii maamulayay Al-Shabaab howlgallo qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka ayay ku qabsadeen deegaano ay ka mid yihiin Cadeyle iyo Baladul Aamin iyo sidoo kale kuwa ku dhow deegaanka Toro oo intuba hoos yimaada afgooye ciidamadan oo ka soo ruqansaday deegaanka Bariire ayay saraakiil militaryga gobolka ka tirsan inoo xaqiijiyeen in ay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqii ciidan ka wadeen deegaanadaas kadibna ay ciidanka xooga ku baxeen iska horimaad muddo kooban qaar ka mid ah deegaanadaasi ku dhaxmaray Al-Shabaab iyo ciidanka dawladda ayay ugu dambeyn ciidamada xooga kala wareegeen Al-Shabaab deegaanadaasi saraakiisha militaryga ayaa sheegay inay sidoo kale jiraan deegaano kale oo afgooye dowladka ka ah kuwaasi oo ay maamulaan Al-Shabaab isla markaana ay qorsheynayaan inay saacadaha soo aadan gaaraan si ay gacanta ugu dhigaan deegaanadaasi ciidamada dawladda ee ku sugan Shabeelaha Hoose ayaa muddooyinkan dambe xoojiyay howlgallada qorsheysan oo ay Al-Shabaab kala wareegayaan deegaano hoos yimaada afgooye iyaga oo horey ka qabsaday Al-Shabaab deegaano Sabiid iyo Bariire ay ka mid yihiin kuwaasi oo loo arko in ay yihiin deegaano muhiim u ah gacanta dawladda Axmed Abu Kursabri ee idaacadda kulmiye Shabeelaha Hoose dhigisa warkabina waxa ka jimaanaya shabakada wararka ee kulmiye dalka Iran ayaa la filayaa inuu martigeliyo ku dhawaad 1 million oo dalxiisayaal ah oo dhashay waddanka Shiinaha kadib markii Iran ay ogolaatay fiisaha dalku galka madaxa hay'adda dhaqanka iyo dalxiiska hay'adda Heritage ee dalka Iran Cali Ashkar Moonisan ayaa sheegay arintan qamista maanta kadib raisul uu siiyay idaacad caalami ah oo ka hadasha afka Shiinaha arintan ayaa timid kadib markii dawladda Iran ay xanbaadiyay saanad dhanka fiisaha ka qaaday dalka Shiinaha kadib codsi kaga yimid dadka Shiinaha ku nool Moonisan ayaa inta raaciyay in markii hore xayiraadii loo saaray sabab la xiriira tirada dadka Shiinaha walaaca ay ka qabaan ay saamix weeyso inay martigeliyaan sanad kasta ayaa 150 milyan oo Shiinees ah waxay dalxiis ku aadaan wadamada kala duwan ee caalamka ku yaala arintan ayaa dhanka kale ilo dhaqaale u noqon doonta xukuumadda Tehran oo cadaadis kala kulmeysa dawladda Mareykanka
dhegaystayaal warkaabi inuu idinka imaanay shabakada wararka kulmiye waana ginta caawa cidda uu seegay waxa dib ugu heli karaan barta internetkan ku leenahay radio kulmiye.net